بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دوض الملك سو دنيد على ذلك جوكتان ومر كلا ديو برنامج كيني لما قاب حي أرلية مانتا وننت بنا كوفا قلنا دلوينا أرلية تاريخ دقن كيات دقالها إيو هرمان سياسة حدبا كوا عصمنا عنو كوفا قلنا برنامج كمانتا وحي نوغو مرتيع المدن إلياس هداوي أو جوغو دلك سويدن سيدو كلا عبد الله دار دهيو وأسانا جوغو دلك كينيا غارها مغالدة نيروبي إيو هلقما جيلاني أردوح وأسانا دلك كندا كغجرا أخيارتا سولوين كدب darka waxaan ku soo dhaweynayaa jeelani oo warbixin kooban inaga siin doono arrimaha gobolka ka taagan iminka mudane jeelani ku soo dhawow wanda wahay Mr. Faisal waxaan ku salaamayaa iyo Aero TV iyo dhammaan daawadayaashaada iyo dhageystayaashaada waxaan ku salaamayaa kaskaaga kala Cabdullaahi Diyas waa ndowe wayay en su'aashayda koowaad waxa weeyaan en riyahan waxa jirta en siyaasad iyo arrin inta badan laga hadalayo oo aan meelo badan ku aragnay oo ku saleysan horumarka lala doonayo gobolka Awdal ama maalgashiga magaalada Sayla arrintaasii waxa ka dhacay kacdoono iyo ismariwa ay dad gooni ah ay wadaan waxa jira inay arrimo ka dhaceen dhulka gubanka marka koowaad dhulka gubanka waxa ka dhacay soo dhawow laba u kala qaadaya gubanku waa barnaamij oo socday gubanka ilaa xeebaha gudoomsiga horeyna waan uga hadalay anuga barnaamijyadeedana aad baan uga hadlaa haddii dib u raacdaan oo xasuusataan meesha wada jir la yiraahdo saacadii baad haba shalay toore wixii dhacay oo kala dhacay oo gaadba macnaheeguna waxa weeyaan ummadda gudoomsiga degan xeebaha iyo dhulka gubanka in la tororaas gareeyo saa uga yaacaan dhulka lala xasuuqo oo dhulka ka guura maalin walba waad maqashaad dad Itoobiya ka yimido facebookyada ka hadlayo oree ma garanaysaa dhulka yeegi dhulka yeegi iyagoo sometimes diridaba dhex jooga ama shinniida joogayo oo ka hadlayo oree sayid ciyo lug haya marka waxay tii unbay daba taagan tahay ninka wada jir lagu dilay ee gudoomsi waa la socotaan ee riyaasoo fi ka bixin waa waan sugeyna waa xagga khadka diyaar galoobeen iyagoo markii cadceedayna soo bixin salaadii subaxnimo horteed iyo weer lagu soo qaaday diyaarna waa loo ahaa qofkii u horreeyay markii la wacayna way yiraahdeen iyaga iyo SNM-ta qorshe ka dhexeeyay baa haddii guuleysataana waan inagu daawanaynaa haddii laynaga guuleystana waan inaga soo gaaraynaa markii ay arkeen in nimankii ka yimiday Itoobiya galbeedka ah ee lasoo organise gareeyay eeriyayo SNMT baa soo dhex gashay iyadoo matalaysa inay dagaal joojin sameynayso arrintaasaa ka dhacday arrintani haddaba kuma koobna wararka haddana soo gaaraya caawa ama habeen dambe dan lasoo organise gareeyeen jabuutiga ay ka soo baxayaan habeennimada ayna ku soo maqan yihiin umadahan gudoomsi ee degan dhulkooga weerarna ku yihiin waayahay en mudane jeelani en si aad soo raacsato hadalka en maxay tahay ujeedada weerarkaasi aad qabtay in Itoobiya gudaheeda laga soo abaabulayo maxuu ku wajahan yahay maxay tahay murtida ugu muhiimsan murtida ugu muhiimsan waxa weeyaan sidaad kula socotaan ba dhammaantiin inta meesha ku jirtay iyo daawadayaashiina intooda badanaa ay og yihiin heshiis baa jiray ay ku gaareen waxa lagu gaaray SNM-yadii de coalition-kii SNM-yadii oo ahaa in xeebaha dhulka gudoomsi laga raro gudoomsiga dhaqan cunaqabatayn loo adeegsado dagaal
loo adeegsado oo la isugu keeno inta yar ee boorama labada buurood u dhaxaysa. Mishinkii uun baaso weli way ku guulaysan laayihiin, wuuna socon doonaa. Iminkana waxay dekleer gareeyeen dagaal cad, inkastoo ayna damiidiyaha ka sheegeyn shirarkoo ka soo baxaya shirkii u dambeeyey dardhaba lagu shirayay laba cisho horteed. Go-aanku wuxuu ahaa war waa inaan xoog ku qabsanaa intaanan meesha sayn la disin. Ujeeddaduna waa intaa, inay la wareegaan dhulkan boon wixii ka xiga galbeed iyo xeebta oo dhan. Wayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane Jeelani. Waxaan u yeelayaa Cabdulaahi Daahir Diheeye oo kaga jira Nairobi, Kenya. Cabdulaahi, siyaasadda gobolka ama geeska isbedelo ayaa baryahan ku socday, waxaataa nin wax badan ka qora ama inta badan ka hadla. Dekedda Saylac in la maalgeliyo ama gobolka Adur oo hormaro, waa maxay ujeedada ay dadka qaar u diiday in baskeeda? Aad baa u mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan salaamayaa adiga iyo mudaneyaasha ku jira Ilyaas iyo Jeelani iyo dadkana daawanayaba. Waa su-aal wanaagsan. Islow maalmahan anigo wada soconay dood ka taagnayd hadalkii uu qoray ninkan Maraykanka la yidhaahdo Michael Rubin, oo tilmaamay in Ethiopia ku duulaan ku tahay magaalada kadeedka ama magaalo xeebeedka Saylac, iyo reactiono badan oo ka dhashay Soomaalida dhexdeeda ah, kuwa ayiday oo taageeray iyo kuwa kasoo horjeesay inta uu isugu jiraan. Marka howlaha iyaga ah runtii markaynu ka hadlayno kulleyba in lagu factors lagu beesgareeya wanaagsan. Magaalada Saylac ama xeebta Saylac waa magaalo qadiima, furdad ama dekedna ay ku taalo, macmalo aan weli si fiican loo dhisin. Waxayna soo jirtay kumanaan kun oo sano ayaa la isticmaali jiray oo bariga dhexe iyo geeska Afrika ay ka dhexaysay. Marka waa meel istraatiijiga oo baabulmandabna u dhow, oo runtii meel ciriiri oo ay isugu yimaadaan maraakiibta ugu badan ee dunida isaga kala gooshta oo shidaalka iyo ganacsiga wada ay marto. Marka ayaanta dambe waxaad moodaa warbaahinta dunidu iyo kuwa Soomaaliduba inay isha ku hayeen arrimaha halka ka socda. Dad fara badan u arkayeen damac Ethiopia in uu meesha ku fool leeyahay. Kuwa kalena waxay u arkeen Ethiopia loo baahan yahay in meesha timaado oo la maalgashado. Marka dood baa odhanaysaa dekedaasi kama duwanaa ta Jabuuti, midda Berbera iyo kuwa kale ee Soomaaliya ku yaala, ilaa kuwa Kenya ku yaala, oo ilaa tusaale ahaan dekeda Mombasa oo kale waxaa ka adeegtay ilaa 8 ama 10 wadan. Marka in la dhiso Saylac agreementi heshiis lala galo dowladaha jaarka ah, dadka ku nool deegaankuna ay ka faa'iidaystaan meeshaas istraatiijiga Ilaahay dhigay, wax ku jaban maala, waa arrin wanaagsan. Laakiin arrintan hadda ma dhabba in Ethiopia ay duulaan ku tahay, ma dhabba. An waxaas leeyahay wararkaas buunbuunin baa ku jira, warar la buunbuuniyey weeyaad baa loo buunbuuniyey. Wax cusub oo hadda khatar oo halka kusoo wajahan aniga ima muuqdaan. Tasti waa iska dacaayad weeyaan, iyo in la doonayo in xiisad la abuuro si loo arko reactionka dadka deegaanka ku nool sida ay maaragtay uga falceliyaan. Laakiin wax hadda cusub meesha ma jiraan. Dekedaasna hadda uma diyaarsan isticmaal xilligan la joogo. Dowladda Ethiopia oo laisleeyahay waa cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysan karta. Hadda waxay ku jirtaa laba agreementi oo waaweyn, Jabuuti oo 90% alaabta u marto, dekedda Berbera oo laga siiyey 19% ama 99% laga siiyey oo hadda ay alaab u marto, walow ay saa u badnayn, meelo badan oo kale wax uga yimaadaan. Marka mashruuc kale oo la yidhaahdo Lancet oo ku yaala Lamu oo dhinacan badweynta India iyada lafteeda project bay ku jirtaa, oo hadda hawsheeda meel fiican marayso. Marka hawl dhow ma aha hawshaasi. Waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiisay la gashay Ethiopia ilaa 4 dekadood oo ay tiri Ethiopia inay ka faa'iidaysato oo la dhiso. Kolleyba aniga waxay la tahay in dhulka la dhiso oo deked laga dhigo oo dadka deegaanka degan wadooyin iyo infrastructure iyo shaqooyin u abuurta inay tahay arrin wanaagsan tahay in lasoo dhaweeyo. Laakiin ma aha mabdaiyan waa sida, laakiin ma aha hadda barnaamij miiska saaran. Qoraalka ninkan professorka uu qorayna runtii waa iska xaalad abuur iyo
isagoo doonaya inuu dad ku kiciyo kuwo kalena uu qulubtooda ku hanto. Marka umalayn maayo wax weyn inay meesha ku jiraan. Aad ba umahadsan. Waya, waad mahadsan tahay Cabdillaahi Daahir. Wariye Ilyas Hadaawi oo Sweden jooga. Ilyas, isla su-aashani ku salaysan maalgashiga magaalada Sayla iyo horumarinteeda, mar waxaa la leeyahay waa lasoo duulayaa, mar waxaa la leeyahay waa la maalgelinayaa. Bal adiga aragtidaada iyo bal sidaad u aragta arrintan kusoo dhaw. بسم الله الرحمن الرحيم وده ولا فيش العادي اللي بيستعيش أو مات الصوماليات الدنيا تعالي اللي قال لي سنية يا إيري تي في وين سلامي مركل الله روح سلامي عبد الله يا سيراني ولكن البرنامج كان زغلول كده بسوع الياس وحان دول استاقي يا مالقاش كسيلة بان دول استاقي يا فيش الله أرطا فيش الله سغاشن يكون دي صومالي إن صوت عيالك أقول تجينا واحد ويان ده وادن إيجو أي مودين إن أي إثيوبيا النقدان إن مرجع واحد ويان فيسلو ما دام إثيوبيا سجاشن كي أيجو أمر مع الحبش تجي يجيب بوتي وتا جوبل كان أودل أي كوهب سدين أو أي أمدن كوه سوقين أو أي دول كي قب سدين أو إيجو أول والوال أيجو جوبل كان أودل أي أمدن كذي بورشي دوش اللي جس عري in dakadahoogii iyo dhaqaalahoogiina sidoo ku heereen ilaa maanta afternoon gudi bursi ku jiro xoogii iyo awoodi la isku kaashaday Ethiopia iyo Djibouti hadda shacabweynaha gobolka oo dhan shacabweynaha gudi bursi waxaan sheegayaa tuuxid ma aha qaranka Soomaaliya iyadoo dhisan buu isaa inta Ethiopia u tagay inagu soo duulay in gacan baynu haadina waxaynu ka dhignay wariba dad wanaagsan maanta waxa aan ku nool yihiin dadkeenay inaga gacanta ka saarnay تي وين نقوم ويدا وين دل ويدي كما وناك سنة تي سديت إني أكو دي أي نقص أو قلين إن أنا ذكره إن يدل كإن أنا يتو بيكله شنو ما دام أنا قرر سومالي تيرين سومالي إن قبيل تاي سومالي لانو حنا مثلا إن أنا توحيد هين إن أنا كنت أجن أي حق يجي يدني ما ذي جريتان كيجي أنا جن وحي عقبت نقوة وحنا وش يجينا إن أنا رالك هين بقول إيه كنتن أضي يلا مجابة أو بالبرسية أو دولة يعني أو كيف في جيتو بيشجعي هنا يروح عن كم مسؤولين وأنا عدين إن أنا بقول إيه كنت كأضي بالبرسية كم مسؤولين قبل كان أوضح ويتو بيا ما تكسبه إيه كون بور ما تجوا وح ويروح على وح على تجوا يسود الصنيات وحين غندو الشقيه ما هذا نيجي ما ممكن أسير بروحه والواي مرك أنا وح أنا مستنى هاي أنا وح أنا مستنى هاي الأمة الصومالية وش شجعيا إن ذكرت بربر واحد يسوى حبشي في جيبوتي نوحة هي حبشي كواس كما ولا سنة ذكرت سيلة ضد كي يقول واحد يقول هاي هي المالكشي دولة إثيوبيا وانو أبا هن هاي وانو كبر بتاعنا هاي وانو كاير نهدولا هاي رادو وانا خبى هذا أدب ما صرت هاي إن جيلاني أيام كسر لوين هي وقت كخير باي على هذا المدن جيلاني إن قطب كلامات وده ما ظهر قلبات كجارهان إنجليز كي أمريكان كا واحد مدينة قطرهنا يعني قبل كا ما المهم قلبه isbeddelka ka dhacay Ethiopia iyo jamaatid TPLF oo laga arkay in taas soo laga taliyay wadada soo dhawayba horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaadna waan idin salaamayaa horta propagandaha qowlaysatada SNM iyo shaqaaluhu waxay wadaan iyo waxa realityga waxay loo kala saaro saaka waxaan akhriyay qoraal ka soo baxay Ministry of Foreign Affairs in Greece oo ku cadeynayaan inay tixgelinayaan midnimada Soomaalida soo wadanka Soomaaliya iyo xadankiisaba markoo hore Sayla waxay ka mid tahay Soomaaliya waxaan laanlaankan iyo waxaan adduunkana aan laga aqoonsanayn wax jirana maaha adduunyada sharci baa jira wadanno wadan intuu ku noolaynayo kama qabsan karo
propaganda qowlaysatada ee halkan inoo dhiga waxay noqotay maalgashiga iyo waxdi. Wax weeye, Soomaalida waa qabiilo, Siilac waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya. Cidda lagala hadlay weydaarsadeeda afartii sannadood ee u dambeysa ka shaqaynayna waa ugaaska Gedabuursi oo leh magaranaysa iyo odayaasha Gedabuursi iyo mutacalimiintooda meel baa laysa dhigay. Dowladda Soomaaliyana laalimin ka tahay Itoobiya kusoo duureysa oo Soomaaliya qabsanaysaana meesha ma jirta. Waxaa laysku hayaa waxa annagaa dhulkan maamulla iyo ma maamushee simbali waa intaa Somaliland laidhahdaa ma jirto iyo Somaliland baa nahay. Propagandayaashan kale ee laga sheegsaka House of Commons-ka laydiiyaaynaya anywhere anigu halkan inay MP baa leh ama fudayadan ee leedahay ama magaalada qabtankaahay haddaan inta loo baahan yahay petition ama signature hakeeyoon irahdo arinta baarlamaanka hadisi oo laga doodo iyo loo baahan yahay uu ku kasban yahay inuu dhexdhigo lana doodo. Macnaheegu ma aha aqoonsi baa jiray iyo hebel baa jiray iyo asiyuma shaqayso, laakiin meesha la wareerinaya dadkan Afrika jooga mateen woolka hebel baa wax yiri iyo wax weyn. War Maraykankuna ma aqoonsan karo Michael Rubin ma dhegeysanayseen barnaamij baan ka sameeyey afkiisa uu ka leeyahay. Horta ninkan waa dilaan, waxaasuu ku shaqaystaa qiimo badan ku fadhiya badan buu mamnuuc ka yahay oo meelaha qaarkood ha xari hadday qabtaan madaxiisa waxay marka wadanka Turkiga oo kale waxaa la dhigay waa ka yaala qofkii soo qabta ama sheega ayaa la siinaya. Marka propagandahan waalida ee 30 sannadood akhriyay hargeysay waxee masaakiintaana containerka lagu soo xiray kolbabeenta loo sheegay qowlaysata ku shaqaysanayso dadkani reer awdal ama reer khaatumo. Horta dadku waa inay kala saaraan wixii propagandaa iyo wixii reality. Siilac waa la dhisaya, interest badanna waa laga leeyahay, waxaana mas-uuliyad qaaday ugaaskeedana dowladda Soomaaliyana raalli bay ka tahay. Intaasan kusoo koobaya. Aad baa umahadsan tahay Cabdulaahi Daahir Banuyeere, buuq baa yar jira. Cabdulaahi waxaan malaynaya dhinaca ka yahay Bilaahow, adoo soo koobaya wadamada reer galbeedka isla su-aashan, meelo badan bay iminka gacanta kula jiraan oo geeska Afrika ah, bal aragtidaada adigu waxa soo celiyay Ingiriis iyo Maraykan oo dhinac ah oo Chinana uu dhinac taagan yahay, Turkiga dhinac yahay, waa maxay waad isleedahay? Soo dhawow. Su-aal wanaagsan. Horta dowladda Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedku xasaasiyad hadda may muujin runta marka laga hadlo. Marka laga tago maqaalka ninka adiga qoray iyo Soomaalida oo aad u wadwaday, marka laga tago wax dhaqdhaqaaqa ama wax strategic movement ah oo ay sameeyeen reer galbeedku soo far ma hayno. Warbaahinta reer galbeedkuna wuxuu kamay qorin, laakiin waxaa jira in dhoweyd baa in dowladda Shiinuhu ay ku hawlanayd inay Afrika ka dhigato suuqa ugu weyn ee ganacsiga. In fact waana waddanka keliya ee Afrika ganacsiga ugu weyn dunida dhan marka loo eego uu leh, ganacsi ballaan ayuu Shiinuhu la leeyahay. Marka way jirtaa reer galbeedku inay doonayaan marka waxa weeyaan waxa weeyaan Faisal oo Shiinuhu Afrika wuxuu u leeyahay galaan gal weyn, aad buna u maalgashaday oo billions of dollars buu ku maalgashaday. Reer galbeedku walwal bay qabaan in haddii Shiinaha faraha laga qaado oo Afrikana la wareegi karo, xataa siyaasiyan ay u taageeri karaan, oo hadhow walayaasha waaweyn ee caalamiga sida qaramada midoobay iyo golaha amniga
وتغيره وينو سياسي أفريقي اللي كانوا مركب حسكو ديان إن لحددو دور كشينها وكل هي أفريقيا أردن كارهان دين عسياسي كانوا وجدبين أو كوي كابو كان عسكا أي مكرن سا أي رجال بيت دونيان لقى لفت هذا شينها أي رجال بيت كحريد وينو كان عسبا كده حياة رنتي أو كبل لارن شينه حرير كان عسيا أولي أفريقيا صالحان وحلا شجع مراكبتا mar shiinaha ka baxday oo shiraacada xagga ay Mareykanka markii loo eego markii shan markab ay shiinaha ka dhaqaaqdo afar kamid Mareykanka aada macnaheedu waxa weeyaan ganacsiga 80% ama 90% ganacsigu oo shiinuhu la leeyahay dunida wuxuu la leeyahay galbeedka ee ayuu la leeyahay xasaasina kama qabaan kambaniyada ugu waaweyn ee galbeedkuna waxay saldhigii ku leeyihiin dulka shiinaha marka shiinaha ee galbeedku inay caawtooda socdaan laakiin wax la diidayaa in Afrika uu xiriir siyaasadeed la yeesho marka waxa jira dood oranaysa Michael Rubin oo kale ama wuxuu qoray in ay doonayaan shiinuhu inay gacankan badacas ay la wareegaan been weeyaan waxa kama jiraan shiinuhu lama wareegay umana socdo mid kale shiinuhu waxaan oran karnaa waa hawker garab rarata weeye ma aha siyaasad fadhina ma laha hata ganacsigiisa wax fadhiya ma aha waa hawker weeye marba meel degan ee siyaasadiisa cid ku halayn karta ma jirto marka wax weyn oo galbeedku hadda ay wadaan walaal ma jirto kaliya waxa weeyaan dhaqdhaqaaq ragga qaarkood ay wadaan dana ay kaliyeen I don't know ma garan karno laakiin qoraalada niman xaq jira oo galbeeda ay sameeyaan ba jira oo ay doonayaan inay shucubta reaction kaga helaan marka noqoto Ethiopia iyo dadka Soomaaliya ay doonayso waska caadi taas oo muddo dheer Ethiopia oo wada weyn oo 120 milyan ah oo runtii ganacsigeeduna sanadihii dambeeyay aad u koreeyay walaw dagaal hadda ay ragaadiyeen dekad ay aad ugu xil qabtaa inay dekedo waliba iyadu ay mas'uul ka tahay hesho taas oo arrin qarsoon ma aha qodobka reer galbeed waa laga yaabaa inay ku dhiri gelinayaan inay shaqada qabsato waliba Soomaaliya ay buuxiso shaqada qabsato siilac waa meesha leeyahay way ugu dhowdahay Itoobiyaanka way qabsan karaan laakiin umalayn maayo duulaan qaawan Itoobiya inay soo qaadayso haday duulaan qaadaysana waxay la tashanaysaa dadka halka degan iyo maamulada ka jira ay runtii la tashanaysaa waxa doonaya inaan dadkan daawanay u sheego inaan la dhayalsan markay noqoto heshiisada noocaas oo kala ah dawladuhu si daqiiqa ayay u galaan cid ay la xiriirayaan way yaqaanaan marka in la is mashquuliyo maaha dadka deegaanka degan waxay xaq u leeyihiin inay masiirka ay wax ka tashadaan ama ka ogaadaan deegaanadooda iyo cida ay la heshiinayaan iyo cida maamuladu ay la heshiinayaan waa inay wax badan ka ogaadaan xaq ay u leeyihiin waana mid laga sugeeyo qofkii saaxdana dasiciisa dib u dhalaya laakiin uma arkayo problem weyn uu jiro in dadku dekedaha dhistaan oo infrastructure-ka la hagaajiyo waxa ku dhaqaalahooda kubcaya waxa kubcaya magaranta waxa weeye barwaaqo soo rabeen digelayaan dadkaas hore ay u baxay soconayaan kuwa loo baahan yahay seela iyo talo haye iyo kuwa inta u dhaxaysa bala dhiso Soomaalidu dhulkeedo dhan wada dhisato aan arkayni qabaayil Soomaaliyeed maal dhawayn idinka dhisinayeen garacado kale reer ba dhistay ma insha Allah ma Itoobiya runtii wax badan bay geyn karaan iyo Soomaaliya inta kalaba marka waxa leeyahay in dadku Soomaalidu hantida Ilaahay si ay dhistaan oo reer wal meesha digan yahay dhisto oo laamiyo la saaro oo korontooyin la geeyo oo nolosha dadka kor loo qaado haday noqon lahayd caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha intaba waa arrin aad iyo aad muhiim ah dawladda Itoobiya kulliiba waa dawlad gaamurtay oo runtii siyaasadkeedu ay yihiin kuwa ka xeel dheer inta sagxadda kore saaran ee la arkayo aad baad ma soo tahay gabagabadii Elias ugu dambeyn hadii ay dhacdo in arrintan lagu guuleysto dekedahan la dhiso faa'iidada ugu jirta gobolka ilaa iyo dhinaca gudaha Soomaali Galbeed ee Somali State waa maxay ku soo dhawaada soo gunaanadaya ee waa dhawaa fashal mar labaad adiga dhigashada aad baa salaamay dunida tacaliyada jooga mar labaad wad maasantay adiga Cabdullaahi iyo Muriya Abrone walaalow faa'iidada inagu jirta waxa weeyaan inagu Soomaali hadaynu nahay si qaldan bay noo fikirnaa nin walba dantiisa ayuu danta kale ka dhaadhiya dadkeena iyo umada Soomaaliyeed yaan la qaldin dakadan sayla waxay kamid tahay oo boholiyowday oo dul ku gaadhay hal qarni in berberan noolaato Jabuuti noolaato Seylan noqoto wax qaawan
markaasi waa mid ilaahay xaggiisa ka keenayo oo bini aadanka ilaahay ilaahay baa nooleysiya. Geeska africa markay noqoto ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waa meel kaliya ku wada noolaan karto. Dadka aynu jaarka nahay Jibuuti iyo Berbera iyo Waqooyi waxoo dhanba waanu ku wada noolaan karnaa, faa'iido badan baa inoogu jirta. Dadka shacabka ee gobolka ee dulman halka qarnina waxay ka mid noqonayaan ummadda soomaaliyeed ee maanta tirtan, iyagoo tirtan bay dekedahoogii iyo hantidoodii ay ka maqan tahay. Taasina waxay noqonaysaa dad soo kaca oo dhaqaalahoogii iyo siyaasadoodii kor soo kaca. Midda labaad waxaan ku biirsanayaa Faysalow, nin walba fikir buu aaminsan yahay, annaga fikir waxaan wadnaa iyo urur waxaan wadnaa. Dowladda deegaanka soomaalida dad waxaanu nahay wada dhashay, dad soomaaliyeen wada nahay, absamiyay ogaadeen waa dadkeenni weeyaan. Dhul baa inaga dhexeeya, deegaan baa inaga dhexeeya, abti baa inaga dhexeeya, siyaasada inaga dhexeeya, macnihii wax walba way inaga dhexeeyaan. Laakiin waxa keenaya dadka in qaarkood dadka kala fogeeyaan waxa keenaya siyaasadaha maanta jira. Annaga waxaanu aaminsan nahay oon hadda soo wadnaa inaanu isku soo dhawaano dekedan Sayla iyo siyaasadan jigjiga iyo dhagaxbuur iyo goda iyo qabridaare, waxaba inaanu meel keliya ku wada noolaano, dad isdhexgala noqono, aan wada noolaano, aanu noqono dad maaragtay horumar gaarsiiya 800 qof maaragtay ku nool maaragtay dalka Ethiopia. Qoladana kale oo Hargeysa aan iyaga laftigood waa dadkeeni meel lama geynayno, waa meel lama kala tegayno. Laakiin waxaa la isku hayaa waa ha noolaan iyo waa noolaanayaa. Pointiga u dambeeya kaga baxayo Muuse Bixi, laba pointin baa lasoo siinayaa maanta today. Waxaa lasoo siinayaa in dowladda Ethiopia federaal baa la xiriiraysaa, waana dowlad awood badan. Siday xabashii ugu tageen dhargigii Ethiopia noo dul dhigeen, annaga malaa'ig ma nihin. Wixii na soo gaadhay waanu ognahay, xabashi wuxuu noo gaarsiiyey waanu ognahay, Jabuuti waxay noo gaarsiiyey waanu ognahay. Laba pointin bay soo galaysaa Somaliland maanta, qolada istaaqay Somaliland in awood military lagu soo galo Somaliland iyo inay si nabadgelyo ah aanu dekedeeda ku dhisano, dhaqaalaha ay ku gaarno, Jabuutina ay ku noqoto meesha ay ka timida. Jabuuti waa caddaysatay inay Somaliland taageerayso. Hadday Jabuuti abtinimo waxay nagu siinayso, jiiraannimo waxay nagu siinayso, deegaannimo waxay nagu siinayso, dekeda Sayla bay idin qodi lahayd. Taasaa idin caddaynaysa reer awdal iyo gadigursi. Isaga waxaan u sheegaynaa labadaasun bay soo galayaan, awood inaanu ku soo galno oonu ku dhisno, iyo inay sida ugu sharafta badan ee karaamada badan inaanu dekedeeda ku qodano, labadaasun bay noqonaysaa. Hadalkan waa ka baxay, waanad maaska tahay waayahay. Mudane Cabdulaahi Daahir, waa wadanka ugu dambeeya. Horta waxa weeyaan wuxuu ka hadlay walaalkay Ilyaas meelo badan. Dadka Soomaalida horta waa dad wada walaalo ah, ama hadda ganaadeen Ethiopia, ama hadda ganaadeen Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Runtii dadkaas waa dad walaalo ah. Haddana waa jirtaa waxyaalaha badan oo ay tabanayaan dadka reer awdal muddo dheer, 30 sano oo Soomaaliland ka mid ahaayeen. Soomaaliland reer awdal heshiis bay la galeen 1991-kii. Heshiiskaas Soomaaliland bay kaga soo dhiseen shirkii Booramad ayaa dowladnimada lagu taagay Soomaaliland, way maal gashadeen, naf iyo maal bay hureen, inamadoodii baa furumaha ku wada geeriyooday, ku wada dhintay, hubkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii bay geliyeen. Waa investors weeye. Haddana saasoo ay tahay, cabasho fara badan ayaa jirta oo maamuladii kala dambeeyey, gaar ahaan maamuladii ka dambeeyey madaxweyne Riyaale intuu jagada baneeyey, oo tacadiyo fara badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaba lagula kacay. Cabashooyinka ayaga ah dadka Soomaalidu way wada maraan. Waxaan qabaa intaa in ka daran inay Ethiopiana ku qabaan cabashadaas, cabasho la mid ah ama mid ka daran inay Ethiopia ku haysato inta degan ama gudaha Ethiopia degan oo wax jira. Anu marka waxaan qabaa in si miyir qabto loo miisaamo arrimaha reer awdal iyo gudaha ay isku tashadaan, dadka jaarkaana ay la sheeg macnaha ay kala xaajoodaan waxa ka dhexeeya, waayo lama kala tegayo dhib iyo dheef. Abaartu marbay wada saameysaa, colaad way wada saameynaysaa, nabaduna wada saameynaysaa. Marka in arrinta ugu muhiimsan meesha taalo waxa weeyaan, aniga meesha ka maqan oo aan laga hadal waxa weeyaan reer awdal inay iyagu shir qabsadaan, midnimo wada tashadaan, masiirkooda go'aan ka gaadhaan. Laakiin waxaa muuqata inay iyagu kala jajaban yihiin, kala qaybsan yihiin, midna waanu mid la hadlayn,
marka anuu garan maayo hadii la yiraahdo Soomaaliland laga cararo oo walaalaha isaaqa laga cararo hadii la yiraahdo ee xaggan walaalaha kale degan laftooda caara badan kuula simaayaan marka aniga waxay la tahay dadka meesha degan ayaa priority-ga iyaga iskale iyaga ayay tahay in decision-kooda qaataan ciday la heshiinayaan ciday la dagaalanayaga u taala ogaada marka arinta Soomaaliland mid baan doonayaa inaan ku daro Faisal oo maamulka Soomaaliland degusiga degan awdal heshiis bay kula jiraan manaha waxbay kasoo dhisteen maaha dad intay habeen yimaado iska guuri kara waa dad la soo dhistay maamulkana qayb ka yihiin heshiisii ay galeen way saxeexeen naf iyo maal bay horeen dhaqaalay geliyeen cashuur bay bixiyeen wax walba kaga maqan marka hadday damcaan inay decision qaataan aan Soomaaliland raalli ka ahayn haday qaataan dibkii markii hore lasoo maray mid ka weyn wayna qorsa in loo diyaar garoobo ma aha in staleska dudloona iga tag oo laga guurayo ma aha waxa weeyaan bound waxa weeye waxa la waa binding heshiiskii dhacay binding weeye waa mid ku qabanaya weeyaan marka waxaad kaga bixi kartaa inaad dhibaato weyn oo kale u diyaar garowdo inaad marto hadaad doonaysid ka bixi ma aha laba qoys oo ama qoys isqaba oo kala tagiyo isfuraya ma aha oo salaanta oday kale guurayaan taasaba dhib badan laga maraa laakiin waxa weeyaan waa nidaam adag oo ballaaran oo 30 sano jira oo gaamiray marka waa in la xisaabtamo Soomaaliland in la dib loo hagaajiyo oo stuurkii la furo oo xuquuqda ku maqan la raadiyo dekadihiina la dhiso laguna khasbo in wadooyinka la dhiso dekadaha la furo dhaqaalaha la soo furo xuquuqdii maqnayd la keeno iyo in la dagaalamo oo laga gudbo taas marka waxay keenaysaa decision-kaas inuu ahaa mid sound ah oo dadku ka fakaraan yaa fudud waa in marka dadku ay xisaabtamaan marka waxay la tahay waxa weyn hadda dadku haystaa waa iska nabadgelyo dhaqaale kale iyo nolol kale meesha ma taalo nabadgelyada geeska Afrika ku yaray dadku haystaan in ay dekadahooda dhistaan inay ka shaqeeyaanna waxaan isleeyahay waa waajibka ugu weyn hadda saaran arrintaasna waxay u taalaa ahlul xalli wal caqdiga iyo dadka deegaanka degan aad iyo aad ayaan u mahadsantahay wayahay inta ayaan ku saaf meelina bay Faisalow ku jira walaal hal kelmadood ku jira waqtiga waa waqti badan baan ku jiraa way waad ma kuntahay walaalkeen Cabdilaahina waa maasan yahay bayntii baad u taagay Cabdilaahin Faisalow adiga iyo dhageystayaasha ummadda Soomaaliyeed iyo dhageystayaasha reer Awdalba aad baan idin salaamayaa hal bayntii baad dul istaagayaa waxaan dul istaagayaa horta Soomaaliland tawxiid maaha Soomaaliland agreement lama kala qaadanay beelo isku yimid ahaayeen qaranka Soomaaliya la diido xabashi loo tagay dadka galbuurtiin haddaan soo gaabiyo meel kasta iyo geed dheer iyo geed gaaban nabad way u fuuleen shir kasta way u galeen waxba ka soo canaa caanis waayeen Soomaaliland qabiilo isku tagay haayeen qabiiladiina waa kuwa ictiraaf ka raadinaya marka waxa weeyaan qarankii Soomaaliyeed ba xabashi loo galay si loo diido marka waxa weeyaan beer la xawsigaa 30 sanood ba xulnimo iyo walaalnimo iyo waxaad wada joogay aniga waxaan aaminsanahay gadiburs waa kasoo dhamaatay wanaagii aw dadka kale ee jaarkooda u hayay cid wax u reebtay gadiburtii maanta karaamadoodii oo dhulka la dhigay mooyaan ma jirto never mind wax soo noqonayaana maaha Soomaaliland haddii birta naga dhageysanayaan waa la idin caabnisay Soomaaliland baan la siiyay waxay ku dhamaatay in ummada reer awdal dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo cashuurtooda adduunka lagu muro taasi waxa weeyaan waa mid laba taabtaana sida Hargeysa ADR kii loo diiday qarankii Soomaaliya bay waliba tani ka sii dhicisatay qabiil tahay midda labaad pointiga labaad ee ka sii baxay waxa weeye Faisal Dowalow ummada reer awdal waxaanu sheegayaa ummada Soomaaliyeed gobolada waqooyi markasta waanu ku hadalnaa nimankan Hargeysa siday tiro u leeyihiin gobolka Hargeysa waxa weeyaan gabiley gadal bursa la degan togdheer waa buu hoodle isaaqba waxa dhulbaanta la degan ceer gaabo hal wax caasnimada la wada leeyahay iyo hal tuula isaaq wuxuu ku leeyahay waddanka dhan laba gobol buu ku leeyahay oo waliba nus ah Hargeysa gadal bursa la degan 900 united nations way ogtaa waa loo sheegay codna waa la qaadaya Hargeysa gabiley dadka gadiburtigu inay wax fahmaan oo ay wax arkaan baa fiican Soomaaliland been bay isu sheegtay Hargeysa waa la leeyahay gabiley waa la leeyahay gadiburti baa la leeyahay Togdheer waa la leeyahay buu hoodla la leh oo degmada inta ku fadhida la garanaayo
ceergaaba waa loo ogyahay hargeysa inta laga degan yahay gursangeri baa degan dadka gadabuuti waxaanu leenahay deegaan waxaa leedihiin dhulkiina ku xisaabtama masaalaha waa dhammaatay lama ilaan towxiid maaha istaaqra towxiid maaha in qof kasta oo wanaagsan qof kaluu raadsan karaa ilaaqada ula yeesho dadkuna saasunbay wada deganaanayaan wax baaba'aya iyo wax dhibana ma jirto hadalkana waa ka baxay shacabweynaha ummadda soomaaliyeed waa idin salaamay in shacabweynaha reer awdalba hadalkana waa ka baxay hoyo waad mahadsantiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena arriya maanta martina nagu hayeen cabdulaahi daahir diheeya oo jooga nairobi kenya ilyas adaawi sudan iyo ilaani urdo oo dalka canada kheyrta waxaan idin leenahay iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee onlineka ku jira kuwa soo geli doonaba guuleysta